غور ما ينقدن متى استعبتها غور ما أي أضنتي حسن شيخ محمود نقدن حسن شيخ محمود برلمان باسي أود يا مجا الدولة تهدي ونن برلمان شرين ده برلمان كصومالي أي واحد سعود مسؤولك هذا المذهب مسؤولك عن مغلي وعن أجا نبي الله آدم يحوى مركي تنام اللي إلي يريد كأس كيل عليه إبليس با صاح باري شيطانك مركزين تسوء أي بأوحي للقاسم هما إني لكم الله من الناسحين حسن محمود هل كاسو ما أنت تاقيا رحوا إلي لقاسم هما إني لكم الله من الناسحين بولي وأنا هدى إبليس لعين وحي هاي وجه إنا شم حبك قدفتان وأيو وشخصي ما أنت صومالي إهانين إياه had sawki dhulka dhiga loo daadin jiray ehelka iyo reerka sawki dhiga loo daadin jiray maxay tahay maxay u dhimanayeen dadkii Soomaaliyeed ee dalkan xoreeyay ee diinta lahaa maxay u dhimanayeen waxaan anigu la yaabanahay in la had wixii la isugu keenay ee layiri waa culimada Soomaaliya ma ahayn lasta culimada oo Soomaal walaal culimada oo Islaam waxay ahaayeen labadii jabhadood jabhadii khaliiska وحدد صاغة تي اتحاد كنا قطعي شاتي هذا بدلنا يسي إياه شبه هذه مل الزناوي وسمية نلا على البدر علينا كسر دوينة إذا ما دي توبية وعشرة لبد شبه هذا بعوضنا كيسكو هايستا منا مصر إياه إمارات بالا منا وحى إسكالا إثيوبيا أيها إسكالا هيدو تي بي إف بالا هيد أو كنا رأي معلم محمود يو نمان كل يلا هذو معلم محمود يو نمان كان ليدا هذو شيخ شاكر يو نمان كان مقع أهل السنة والجماعة نفسضي وإلمن من الزناوي ويان نمان كان خليج كي يميد عمامة ذا قدوذننا وحاويا وذو القوي سرى يا ابن الصبا يا كوي ذاتك إسلام كأهل كأوى علي يا عثمان يا ديلي ويان وكوي عائشة محلو أدو سنوي miyeynaan islaam ahayn bakitaab kanaynu akhrisan iyo salaadaan teenni ahayn may waxaynaan ahayn Soomaali ma wadankaynaan lahayn horta wadanka yaale wadanka Soomaali ma laha baan u maleynayaanu waynu furanay dil haaraan buu inagu yahay wadanku haduu wadanku xalaal yahay oo inagu keenni yahay waynu u turayayn sunta nuclearka lagu shaqeynay Cali Mahdi buu ahaa ninkii ugu horeeyay ee wadanka Soomaaliya nuclear ku aasay la wada ogyahay 2001 كي إلا 2006 كي إلا 98 كي إلمها عاود نشا وحال السينة يكني كتير بشدة إيه مقدشة كورش يعني وحاويا رقي صومالية أيا وحي النقضين من دير طوض عنيال وحاويا كوة الله الله يقاتلهم الله بان الله إلهي سيدي يوم البدر أولاي ها الله يقوة شاقنا يا برلمانك حدينا تضباطن يلا بس عدود دم الجديد دلك كقبنين نو ولي بقولي هو يدي هذا واحد دوله هو شفته ما شفته وح كلية الله يصلها برلمان بعد ترى الله يصلها أو برلمان كاسا هذا القاضي الله جبقة يا وهذا قيد في الصومالية يا في الروسا يا في النساء يا واحد وش الكتبين هنا في الروسا لعيان ما نتاس أنا نقول قصي أيو درب يجي مدح توي هذا أيو حسن من تي سي بلالي ورمان نيكا مغان تي سي ويرريا قريقا ودقيا قريقا كلقا چار كيسا نيكا ويرريا والله يو بالله يو تالله يا ويان اما قاسا وحالا ليه تاني يحر حريي حتى حمر روا الله يستا لا حرام يو تاني حمر قاري وحين بيورن جرين ان مغلي جرين مرقا وحالا ليه تاني يحر ديرنا والعردية والحريي حمر ايه فيلا صوماليانا يا شباب باها يستا وين ودوقنا hadalka xasan sheekh maxamuud ee kadbiga ee ki ibliiska waxa ka runsan ficilada uu ku dhaqaaqayo 84kii saacada magac hor labu la baxaa ihana Soomaaliyeedna was fowreejiya Soomaalida waxa leeyahay Soomaaliyay ama de kala taga oo caalamka u kala taga ama dalkiina diintiina iyo ubadkiina iyo isirkiina u turta ragga Soomaaliyeed oo dhan bal fiiri waa Soomaali oo dhan baa waxay kala garan laaday Muuse Biixi inuu laas caana ka gardaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu bay dhaba ka gardaran yahay ma aha salaad inuu
baarlamaanka ka gardaran yahay yaani general odowa wa canug yar jicli hayda jicli ma xuk baan ka hor imaada adiyad walaalka isaga qadka ayaa macnihii ka go'ay ma arkayse waanu ka xunnahay inuu ka go'o waan u mahadnaqaynaa laakiin walaalkaasi waqti ku filanna waa siinay waxa uu ka hadlayna waa xaqiiqo ma arkayse weli qadadka telefoonkan ku jirnaa qofkii soo wactamana waan sugaynaa macnihii warka uu taabtay oo dhan waa xaqiiqo macnihii dembiye loo jeedo ayay soomaalidu dabooshaa dad aan dembi lahaynna macnihii qabyaalo daraaddeeda loogu degdegaa sida hadda lafta gareen oo kale iyo mainland waxaan ku guda jirnaa telefoonkaaga ra'yiga aa ka qabtid jabkii damuljadiid ee ka soo raacay magaalada baydhabo ee mainland waxaan rabaa ogeysiis yar inaan geliyo waxaa jira dhaqdhaqaaq culus ayaa jira kaasoo ma arkayse macnihii ummadda soomaaliyeed oo dhan oo quseeya kolley waan sheegi doonaa walaalkaan aan cod siinaya hallo hallo ha asalaamu calaykum waalaykum salaam macalinka shirki ka soo baxay koonfur galbeed warmurtiyeedkii dadkii oo hawiyay qaatacay may waxay sugayeen shirka meeshuu ku dhamaan doono kumike inuu madaxweyne hawiy madaxweyne kuheen hawiyi loo helo bes may sugayeen bay waayeen ay u qaadaceen tan kale waxaan leeyahay sheekh mukhtaar ruo hor u sheegay afa la siinka haysida laer walaalaasna af leeya haddii hawiy waltaraw digil iyo mirfe meel kasti daatsan dhex roo dhuus mareeba roo gaalka ayi roo kasti maye geerad markii abbaas siraaji la dilaayay oo dada ilaahay loo dhaki dadba ina sidaa ina kana ina lahaayaan war dhagaajiyi lahaayaan haddii war dhagaajiyi koraan marka kaasna haddiina saas ama leeyo af lay wada maal nus keega hawiyi gacankii gabashiiro wallaahi wa rabbulciz wa diin almuxamed hawiye 1945 sidii yahuud falastiin hadda liinki beer hoos iyo amaa liin beera taaka digaada nacam haddii wallaahi haddayda waxaa araare wayba heeriyaasay dalaamo alkursanay masaakiinta aldilnay iyo dhahaasi dhalinyarada hadda roogto na eebka iyo qalbi ku yignimada dudda gabaan wallaahi warabbulciz lawaaxigaas lagu waayi doona wala beer doon halaha yurub iyo america iyo meelaha roo roogaan in dib liin beero iyo dhiyaas wadaga marka waay leya ma ay sheegaan odayaasha hawiye nagta meelookii haayaan allah suu kusoo aruuriya hadda fiir geerad wala arday meel shaanti gabadhan gare unugshe hibalay samow oo hibelo lama afleh walaa suugiyaayaan dadkii waldin dul dhaadal korome dadka dhammaan iyo shaakun dowladdii iyo waxaasa la ixtiraam hal mar in oo microfoonka la qabsada odayaal dhaqameed iyo dad mas-uuliyiin ah oo ki dhawaaqan dadku isku dhiisiinay basa la sugoy maane hadhowtii dowladda walweel anaga walaa iyo dhan wwaxad iyo degsanyin waldin aabiyeera male ilaahay ha kusoo aruuriyo haddii geerad way dhugsadaane waxaanoo shan xab dad oo meela degna ki dhahaayaan oo labaatan daareen shir ka wadaayaan hadda way leeyaan maxamed sheekh iyo way leeyaana yarkan reer biimaal oo 14 October maalaha ku haysto oo jooga marka ay waxay leeyaan dhul boo nagu haaya beeran iyo reerhabargeero boo waya habargeer inta beer ku lahaa habargeer maa beer leh waxay leeyihin mahad salaada hadda niisa jooge haqaada haka wareejiyay meesha ay la joogaan maan habargeerna beerna ma qabto abgaala ugu sokee beer leh xeebahaasoo lagu tacdaa ma xog iwaan buu tacdadaa marka waxaan ka yaabanahay nimankan gobolladan degan horta kaasatan waxaan hadda fariin inta ugu diraya dadka gobolka shabeellaha hoose degan biimaal hintire iyo beeraha shan caleemood ka soo bilaab inta meesha ku dhexnool odayaal dhaqameedkooda waa in shir degdeg ay qabtaan oo ciidamo iyo wax kasta ku dhaqaaq kara ay sameeyaan gogasha haddaa waliba fariyaan dibraba hadday gudahaas ka cabsanaayaan walaweyna amni ah walaweynaa fidsadaan waxaa leenahay biimaal iyo xintire ilaa 7 oo degan degan gobolkaasi waa in shir degdeg oo ay katash guud ah wayna qabtaan oo ka dhanna ciddaan way sidoo kale hadda bishan february addis ababa ayaa shir ka dhacaya oo lagu qabanayaa amniga gobolka shabeellaha hoose digil iyo mirifle gaar ahaan waalidka digil ayaa ku shiraaya addis ababa shirkaasi aad u aragtaan
مهم وأنا أصول بينا لكن إثيوبيا أو عدو سيدا معني لوردي غاي قرنك صوماليا إن قبل كشبه الله سأمني أدي السبب اللي قلت لكو سيادو أركتان نسوي حالي دين إيه إيه مصر يصوبة تاني أنا أتقينا إثيوبيا أدو غينا معها إثيوبيا ولا الكيانا وحتى دات أنا ولا لنا إذا دين لنا كل فوقيس كوي كريشتان أنا ولا مني كوي إسلام كويش بجرنا ولا واحد دين أهان واحد كلمنا فوقينا إثيوبيا ما تهوي إثيوبيا إثيوبيا أنا ولا لنا يعني أرم معنا هاي ماذا أرم معنا هاي شركان أمنيقة قبل كشبه الله حاسي لقو قبانا أيو أدي سوابا سامين بدن بولي دات فرا بدن أهوية وحيلين ولا ليال معني ولا لين إنه هاي النجاح شين كرنا هلا قد داعي الشركة سي قد سوي عن لجو قوانين. هاد ذيب أركان وحيك وكفوجن ولا لين هاي. مركي تحنا سوق أو وحي أكهرت وكو وكي مجيت كي وجن سنتاجر أو هذا يجي أما بالك فولا أو مرنا هديك سودك بور نقدا مرنا جدود نقدا مرنا جال نقدا وناعس وح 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 dadki kan wax isdaba qabta maraba warsaan hal ma ah ay dhahan daaroodan idin ka fujinay idinkoo idin haysta digli mirifle idinkoo baabacaaya aan idin qoodinay marka hadda shabeelada hoose amnigiisa inaad adisabo geysaan ma ahane macni anaga aan heshiinay leeyin very oo wax kasoo gureen oo qoodiyay inta ku yara madawli FB baawi inta beera oo ik ay leeyin oo qood kana oo keenay inta ku yara maraakiibtii noo soo xiray aanu sheegay way anaga madawli FB ما يدارو ده نيجي كبيع ما يلين. حد دارو كان ورا. ما نقدر إيشين. ما أنا قام لكن حد دارو كان وفي عمل. وح مجرتة أو مير أصعد إمير أو كإمام أو وح بحيرين يعني أو ما ورا بنعرف دارو وح بحيرية. ما عندنا لكن إد وح بحيرين موريان كير أو تقمت كير أسكوميتة ما ورا بنعرف درسنا مني. way laakiin hadda hawiye odayaal kamid ah shirkan qabtay sida la loo sheegay waxay leeyihiin gogosha anaga macni natiijada ka soo baxday ma aqoonsanin mana ogulin marka sideed idinku aragtaan hadda tiin digil mirifle ee kay khusaysa arkada hadda maxaa ka arkayaan waxay ka arkaan ba meesha anaga meesha hadda wax bal la naqanay hiliwi ee wacadaan oo ceelasha biyaha in la soo la degana harta xaqoo kula barakaas iyo shiiqaal oo digil miro fil aan aftarkeeda magasdaada wax kale oo hawiyo sheegto oo meesha xaqoo ku yaal garaysan jirinbo laakiin kuwaasi hawiyo way ka tirsan yihiin laakiin dadka horboodaya hadda waa sacad iyo saleebaan ayaa ugu horeeya oo dhahaya gogoshaasi ma aqoonsanin marka adinku habar gidin iyo daris ma tihiin saad isleemaalka waxay gaalka ay qaybka degan yihiin budleen waxa u soo doontaan oo laakiin habar gidin daris ma tihiin miya oo macnihii shabeelladaas boqolkiiba labaatan aan leenahay dhahan xaashaalila daris mani aakhiran daris ma naqanin wax soodina idin ma dhexeeyo habar gidin may isku deeyaa mani isku af mani soo imanoo dhe tuuladii meesha oo u sakaysa iyo kale yaashaan hal tuulo oo taban qof degan oo iyo kale wa degan sheegan soo imaa naqanaynaay adinka daris waxay isugu dhowdiin miya shabeellaha dhexe abgaal iyo shiidle habar gidin daris ma tihiin abgaal iyo shiidle ha abgaal iyo shiidle ha asha daris aanahay لكن هبر قدر معني وحال لذين بالجدود معني كما سكيسو درس نمنين وحال نور دحي قبل لمية انت عوى باورك أردايا مركي أفر هبين أرده بدي قالوا لك يا باور قدر حقيا الدرس كونه قال مركي هواي هاي هدي الدرس أيضا أهين سيدي كشاكتين شاب الله ده هوسي ديقلي مرفل لي أنك عسكالي سيقو لي حقوق دي أنهان الله سيدي وحي كشاكتين hurdada aniga hurudnay bay ku sheegteen markii dawladdii burburtay oo iyaka ilaa bay dhaw ay gaareen dadkeena ku garaar ay ku buraarigeen ma dawladdii maxan siyaad baraa burburtay gooray tahay sagaashii shantii markaas hurdadaasay ku sheegteen maana si kale ma ku sheegi karin haddii maanka ii gaalkacay dhinacaas ay kasoo baxayeen oo siinka dheer xamar lagu qabsan lahaa ee wixii ma soo gaarleen dadkii waxay ogaayeen dowladnimo waxaasay ogaayeen i soomaalinimo iyo wanaag laisdhexmaray ogaayeen macni in oo dada maanta dalka kusoo duulaya la isqabsanaa mayan ku fikireen mana ku fikireen.